halka waxaan ku qaadanay inaanu anagu iska saaro ciidan ama gudi nabadgelyada ka qayb qaadata golayaashan deegaanku waxay u aasaasan yihiin nabadgelyadu waa ka ku waxyabay u aasaasan yihiin iraadadii shacabka ay wataan waa la soo doortay waxaanu leenahay war talo cilku jooja wada gooda weyn oo ku taala deegaanka gobolka saaxil oo aad runtii noo sii taabanaysa waxaanu halkan uga direynaa in nabadgelyada lagu soo noqdo oo nabadgelyada lagu soo dabaalmo oo dagaalka iyo colaadda la joojiyo aqoon-yahankii dalkan ilaha oo aad moodo inay ka aamusan yihiin oo daawadayalka yihiin xaaladaha dalka ka dhacaya ganacsatadii jamhuuriyadda Soomaaliland ee hantida ugu badan ee dalkan ka dhaxtaalay ee ka dhax shaqeysanaysay oo aad moodo iyaguna inay daawadayal ka yihiin oo indhaha ka eegayaan oo doorkii ay ku lahayn aan qaadanin dhalinyaradii oo qarankani ka burburayay ee daayirta aha oo iyaguna aad moodayn taageerayaal dhinacyo kala raacayeen guud ahaan dalweynaha Soomaaliland waxaan leenahay walaalayaal nabad baan naas la nuugale dawlad ahaan mayno ganacsatana ahaan mayno ciidankii booliiska Soomaaliland ama RRU-da ee la laayay saakalaasyo qoysaskoodii iyo qaranka Soomaaliland iyo dhammaan shacbiga Soomaaliland waan ka taasiideynaa ilaahay samiriyo ilaahay samir ka siiyo iyagana ilaahay jannada ka waraabiyo qodobka labaad waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga reer Soomaaliland war colaadi wax ma tarto nabad waxa lagu waayay colaadi tarimayso golayaashan deegaanku waxay u aasaasan yihiin nabadgelyadu waa ka ku waxyabay u aasaasan yihiin iraadadii shacabka ay wataan waa la soo doortay waxaanu leenahay war talo cilku jooja war talo cilku jooja nabadgelyada inaga ku nool iyadu kugu ma noola colaadi waxay tarto waynu soo marnay dhaaxaynu colaad aragnay fulxumadeeda iyo aragmadeeda waynu aragnay waxa kaloon hambalyeynayna dhammaan gudiyadii isxilqaamay ee salaadiinta laha ee gudiyada reeraha laha ee shalay u dambeeyay gudiyada habar jecel hadlayay ee nabadda u kacay dhammaan gudiyada nabadda isu xilqaameen oo hambalyeynayna war fadhiga hal laga kaco annagu maanta halkan waxaan isugu nimi inaan nabadgelyada qayb ka noqono annagoo marayna wasaaradayada golayaasha deegaanka nabadgelyada waa aasaasan yihiin waxaanu leenahay war talo culka jooja wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh رحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بام هذا نبض قليل إن حرس كركي ساعات سبناه إني هلقى واحد كتشوقنا لحدك مدرسة صندق مو آية يا عينا بق وحويا هرجيسة يبرع بورة ما يجبيل يبربره يا عينا بق وحنو هلقى نوقفنا كل متطشية والسعودية ما كملت اللحد ده تبى تقول لو بعد عيسى قدرها إلهي إن بنبع شكرته واحد عذي إن عينه ده هوش أكوش الرأي هول كلو كسي على سايتمي ما عنده واحد أرنته يدارنته هتعسي تيران يله سعودي أشيء جوريين هتعسيدين وعن تعسيدين إن هديك السلام كيكون ضاطي قال لي باح يقعد ير وحلنا هاي waxaan aad iyo aad uga xunahay dhiga islaamka daatay waa la baajin karay waa si qadar maanta halka ay marayso baynu ka sii tasan karaa oo inaan wax ku kordhino iyo inaan wax ka dhigno labadaba aynu leenahay maanta cid alaaliya cid ku soo dhigi kartaa ma jirto ana golayaasha deegaanku oo golayaal la soo doortay oo shaqadooda ay tahay degmo kasta in halkeeda ka guntato halka waxaan ku qaadanay inaan anagu iska saaro ciidan ama gudi nabadgelyada ka qayb qaadata waxaan leenahay waliba gaar ahaan magaaladaydii oo shalay gubanaysay magaaladaasi oo aan u qalmin in maaratay mar walba xasaradu iyada ka bilaabanto waxaan leenahay dantiina gudaha ilaashada war wixii dadku ka wada dhaxeeya ee Soomaaliland oo ka dhaxeeya ina gaarino maaha danteena iyo dhirteena iyo shabageena dhirta lagu beeray iyo gaarigeena iyo xafiiskeena inaga leh inaga baynaga go'aanto dubkaaga laga goynaya adeero dadka Soomaaliland waxba la qabnaa waxna waa dheerahay aynu shadaanka iska naarno hawsha tanna aynu dhinac ka wada istaagno reeraha qabaa'ilada salaadiinta culimada cid walba arintan ay qoseysay dib isu dhigin cid baa cid lagu haleynaya iyo cid baa cid lagu haleynaya tan ma jirto aad iyo aad iyo ma santiin waana ka xunahay wixii dhacay waana tacsiidan qaran ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta oo kale waxaa soo kale in dhexdeena ka dhacaan ceeb bay nagu tahay inagoo sadon sano jiray golayaal leh xukuumad leh xisbiye leh xeerar leh madax dhaqameed leh aqoon yahan leh ururo bulsho kala duwan leh ceebay inagu tahay waxa halka ka dhacaya maanta waxaan doonayaa halkan marka hore inaan baaq uga jeediyo golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad moodo inuu ka gaabiyo doorkii nabadda ku lahaa madax dhaqameedkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo doorkii dalkan markii waxaan wax ka darin ka dhacayeen ay qaadan jireen muxuu ahaayay iyaguna ka gaabiyoon ka muuqanin aqoonyahankii dalkan lahaa oo aad moodo inay ka aamusan yihiin oo daawadayalka yihiin xaaladaha dalka ka dhacaya ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland ee hantida ugu badani dalkan ka dhex taalay ee ka dhex shaqeysanaysay oo aad moodo iyaguna inay daawadayal ka yihiin oo indhaha ka eegayaan oo doorkii ay ku lahayn aan qaadanin dhalinyaradii oo qarankani ka burburayay ee daayirtaha oo iyaguna aad moodo inay taageerayaal dhinacyo kala raacayeen waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadin oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan hadduu yahay ganacsade hadduu yahay guurti hadduu yahay suldaan ayuu hadduu yahay golayaasha kala qaranka iyo madax dhaqameedkaba in loo wada guntada nabadda laga shaqeeyo sidii labada gacmood loogu qaban lahaa runtii waxaan uga dareynaa tacsiid tiiraayay qaranka qoyskii qaraabadii iyo ehladii ay ka baxeen ciidanka qaranka ee waajibaadka shaqo ku jiray waxaan u leenahay Ilaahay samariyay mana ka siiyo guud ahaan qaranka waanaanu ka xunnahay bil khusuusan degmada Godoweyn oo ku taala deegaanka gobolka Saaxil oo aad runtii noo sii taabanaysa waxaan halkan uga dareynaa in nabadgelyada lagu soo noqdo oo nabadgelyada lagu soo dabaalmo oo dagaalka iyo colaadda la joojiyo dadkan meesha ku waxyeeloobayna insha Allah ta'ala waa dad isku mid ah isku walaal ah aan waxba kala ahayn in Ilaahay samariyay dhamaantoodba hay naga siiyo guud ahaan dalweynaha Soomaaliland waxaan leenahay walaalayaal nabad baan naas la nuugale dawlad ahaan mayno ganacsatada ahaan mayno sida la soo sheegay baan la qabaayo war badan halkan ma yaalay ki waxa Ilaahay xukuumay laba baaji karo dhamaan dadweynaha waxaan leeyahay wax garadka odayaasha sida xukuumadda iyo mucaaradkaba oo mar labaad yaanay dhicin mar labaad yaanay dhicin waxaan arkay mas'uuliyiin isu muuqmuuqasho ka hadlayay waxaan arkayaa inamada ama dhalinyarada ama dibadda jooga ama gudaha jooga isku wiirsi ka sii shaqeynaya iyo waxa kala fogeynaya dadka dhamaan social media-na waxaan leeyahay war wixii dadka kala fogeynaya hal joojiyo sidoo xilbaakiga horeeyo sheegay golayaasha deegaanku shaqadooda koowaad ayaa ah nabadgelyada la joogtaa ama jannadu ku geeyaa ama naarta jahannabo marka ujeedkeedu waxa weeyaan in dad mas'uul tahay iyo hadii aad shacab tahay mar walba runtii waxa muhiim ah in maxaliyada waxaad ifka la joogto action ee ficilaad qabanayso runtii inay maxaliyada ay ku xisaabsanaadaan shacabkana kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan iyo bulshada runtii codkooda aan ku fadhino ayaan deegaanada kala duwan aan kaga nimid aan codkooda ku fadhinaan mas'uuliyiintoodan hayna waxaan u faraynaa in ciil beel ciil kale dhasha maanta hadii aynu yani isnirahno bal ciil beel oo aynu wax dharaqaajino oo aynu meel dudumino oo ogaada mar walba waxa burburaya waa adeegeena bulshada mar walba waxa burburaya waxa weeyaan adeegeena isgaarsiinta mar walba waxa burburaya in ku ciil baxayna waxa weeyaan adeegeena caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaadka asaasiga ah ayaan u taagnayn inaanu dhisno National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga National Electronics waa dooqa dadweynaha وحي فافاهينا ديرادا كلا حرير تلفونادا شاشادا كموغدا